kadib markii ay cadeysay maxkamadda degmada Buuc ee xarunta gobolka Tugdheer in lagu waayay dambigii lagu soo oogay macalin Cumar Cabdillaahi Maxamed, kiiskan oo in muddo uu ka furnaa dhageysigiisu maxkamadda degmada Burco ayaa waxay maxkamaddu sheegtay inaanu lahayn wax dambiya isla markaasina la sii daayo. Sheekh Cumar Cabdillaahi haddaba ehladii eedaysanay Sheekh Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa sheegay in cadaalad darro uu ku xiran yahay, waxaana iska fogeeyeen lacaga la sheegay inay ku bixiyeen si uu kiiskani u soo afgoo, waxayna fariimo u direen cid kasta oo ay qusayso arrintani, waxaana ka mid ah hadalladoodii: eedaynta sideedaba qofka muslimka la eedeeyo xumaan lagu eedeeyo, sharcigu wuxuu u dejiyey qawaaniin iyadoo marka horeba aanay bannaanayn in qof muslima cirdigiisa la duro oo meel lagaga dhaco. Qodobada loo cuskanayo ee sharcigu markaa tilmaamay koo waxa ka ah in qofkan la eedaynayo horta uu qiraal yahay. Haddii uu qiraal noqon waayo, waxaa looga gudbayaa in markaa la weydiiyo inuu kan eedaynaya uu keeno afar markhaati. Horta waxaan u bandhigaynaa arrinkaa lagu eedeeyey Cumar ee Maxamed Aadan iyo reerkoodu ay ku eedaynayaan inay horta been tahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtoodaba. Waxaana caddaynayaa sharciga. Sharciga wixii caddeeyeyna dee cid ka daba imanaysaa ma jirto. Marka halkaa waxaanu ka caddaynaynaa oon u bandhignay arrinkan sharciga kitaabka Ilaahay baan u bandhignay. Kitaabkii Ilaahay wuxuu xukumay caynka iyo sunnada Nebigu sallallahu calayhi wasallam. Ninka Maxamed Aadan ee walaalkeen ah markii lagu yidhi war sharciga u bandhig arrinkaaga, wuxuu yidhi aniga sharcigu waxba iima hayo. Marka hore walaalayaal, waxaan u mahadnaqaynaa maxkamadaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan karsoorihii xukumay xukumkan cadaaladda ah ee gaadhay eedaynta beenta ah ay isu kaashadeen qayb ka mid ah ciidamada CID-da gobolka Togdheer iyo xeer ilaalinta guddoon iyo xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, madaxa xeer ilaalinta gobolka Togdheer Jaamac Ducaale ay ka qayb qaateen, iyo qayb ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee Burco. In macalinka la xidhay horta 23-ka bishii labaad 2019 xaggu isagu ka yidhi waxaa la xidhay 7-ka, halkaana ay taariikhdu isaga ka khaldan tahay. Waxaana markaa xukunkiisu uu soo baxay in Ilaahay ka beri yeelay siduu sharcigaba ugu beri yeelay, oo markaa dadka dhexdiisana loogu beri yeelay maxkamaddii uu isagu doortay ay tilmaamtay inuu beri yahay oo kiiskan lagu soo eedeeyayna uu been yahay 17-ka bishii 9-aad 2019. Waxaanu sheekhu dulmi iyo xaq darro ku xidhan yahay muddo 7 bilood ah. Waa qodobka 3-aad, eedaynta xafiiska xeer ilaalinta gobolka Togdheer waxay ku sheegeen in Cumar inanta yar uu kufsaday 7-dii subaxnimo kuna kufsaday qol ka mid a malcaamadda, sida uu markaa miidiyaha uu ka sheegayay aabaheed. Halkaa maxkamaddu horteeda waxaa lagu fashiliyey eedayntaas beenta ah. Kadib markii la keenay xeer ilaalinta horteeda markhaatiyaal qaar ka mid a ay caddeeyeen inaanay malcaamaddu mar qudhaata aanay cidla noqon oo inantaa yar iyo macalinku aanay cidlo isu noqon. Hore waxaan ahay shiiqa cadaalad darrada ku xidhan walaalkii. Waxaan ka hadlayaa 2 qodob. Waxa weeye wuxuu yidhi waxaa la bixiyey laaluush. Waxa wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanan $1 oo laaluusha bixin. Waxaa kaloo fadeexad markii arrintii ay ku caddaatay maxkamaddu ay caddaysay inaan ninkaasi uu beri yahay, wuxuu fadeexad la wareegayaa miidiyaha uu leeyahay macalinku wuxuu ahaa caadaystay hablo kale uu ku kufsaday madarasadda, taana isaga caddayn doona. Caddaynteedaan uga fadhino. Hadduu caddayn waayo, waxaan u sheegaynaa inaanan ka gacan la'aanayn. Maxamed Aadan waxa ayaan daraa markuu kiiska maxkamadda geliyey, kii uu ilaa hargeysa u socdaalay ee darafka odayaashiisa uu kaxaystay ee cuqaashiisa uu kaxaystay, maanta inuu yidhaahdo cadaalad darraanu ka tirsanayna oo laaluush baa la siiyey oo waxaan qudhaaya waa xaq darro oo uu miidiyaa istaago
محمد يوسف عبد الله محمد وردي صومالي كابل تي في برعو.